السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صاحبة الشرف كإمام مسكبدن وصاحب كان اسماعيل ديريه waxaan dib u milicsan doonaa barnaamijkeeni Revit Architecture yahan oo si badan oo dhankayga ha ogeed waan kala maqnayn mashquulkaas ka badan insha Allah wax badan ayaan idin sida waxaan bilaabi doonaa in projectkii dhameystiran aan soo gelino oo dhowr saacadooda villain qurux badan classical villa even we do مساجد بس design حتى وصمي دونا شقوين بدن ayaan gudaha ka qaban doonaa haduu Ilaahay yiraahdo marka maqnaashiga dubatana hal lagu sabro. Okay, caawi waxaan sameyn doonaa villa yar oo qurux badan oo 13 lagu dhuftay 10 oo iska easy model ahaan xoogaa yar iska soo jiidasho leh. marka insha Allah ku soo dhawaad xashirka. marka hore waxaan sameyn jirnay new project gas architectural template. okay marka uu soo kaco first one maxaa sameynaysaa aan dhigi jirnay manage aan six jirnay project unit kan iska fiiri jirnay millimeter noo qaaday abrever ina meter ku shaqeyn jeclaa oo 2 decimal place faylka meel ku save gareyso save option ayna tirada 20 gaas waliga ayaa laha 2 oo kalan ka dhiganaya or 1 hal save gareena rabaa hadii kale andaadan figaas bedelin file badan oo ku save gareena ilaa 20 xabad gaaraya hadaa laakiin hal xabad kaliya save gareyso halka xabo modification ku sameynaya mar walba control s atiradi oo aan save gareysatid taas uu save gareena save addition meelka inta tagto laftirkiisa elevation tagiska I prefer to use the downways ka hoosan fiirnayna modelkan ay elevation isku bedel soo waliba istigaas adeegsanaya. okay marka plankan bilaabeyna marka hore wallka habeysano generic wall oo 200 garabti duplicate marka ugu horeysa waa inaan soo habeynaa elevationka istiga noo qaad elevationka first one markaas ku bilaabi jirnay markaan dimensionka saxno this wall kaasaan wadana 13 times 10 aan ka dhiganayna offset aan leenahay kan oo kale 5 bar
meeshaan waa qol iska master room qol iska bedroom iskushaan waa common kitchen intaan fadhi ahaan siisaasan open ugu dhaafi doonaa adiga saarabta ka dhig waxa meeshaan jaran geli doonaa albaabka halkaan saari doonaa intaan area round dhaafi doonaa oo xogaa design-ka aan qurxinayna adiga saab doonto qaado intaan marka waxa ka bilaabanaya waa foundation up to the first floor aan ka wada okay that's model saaso model ku ekaan doona